وفت لأن أوكوك هو بنا جاسم ياشو كودة وسارة ده هرمها كودها وحبرشة ده ويوهليان سراكيل كسعودي هاي ده كتاعيارة مشروع عجي بيالجي جايا مان تسفر شقوك سو كاري مجالة بوهر ما حرون تكوب الكاوضل وغورين وحاي كولا لقاتين مامل قدولة دوسو وحانا قوب طلقو سو بندقي مشاريعها كفري مشروع عجي بيالجي جايا انتاتي كد مسؤولين تاني ايا كورميل كو تاقي مشاريعها هرمان ده كسعود مجالة ده يكون قار كود نحاري كتشري وحانا مركي اي سو dhammaystiin kormeerkooda warbaahinta la hadlay injineer cabdillaahi xasan raajo cudad xogeyaha dowladda hoose ee degmada boorama waxaana hadalku uga dambeeyey maayir ku-xigeenka magaalada boorama ahna ku simaha maayirka magaalada boorama mudane yaasiin daheey aadan oomanay waxaanu u joognay halkan ee kormeerka sanadlaha ee mashruuca maamuladejinta ee waxbarashada caafimaadka jidadka wafdigan oo kala duwanaa oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan iyo xafiiska champion officeka kaasi oo sanadkiiba hal mar dhaca waxaan ku leenahay soo booqanay waxbarashada kala duwan waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka aan wadnay inay nala arkaan waxqabadkii sanadka 2012 ka hadhayno inay nala arkaan aad baan ugu faraxsanahay waxaan ku soo dhaweynay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal dhamaantii waxaan soo dhawaada kulli waxa uu naayahay hawleheeni shaqo umbay u socdeen kormeer in wixii socday intii wasaaradii haday tahay haday gruubkii GBLG ga tahayba ujeedada ugu weyn ee socday waxay shaqada agaasi iyo shaqadii way socotaa kulli baali kale oo soo aragtay maanu malanaya intii karaankayaga waxaan isleenahay waa dadaalasaan macnaha wasaaradihii aanu bartanarka ahayn iyagana waxaan uga mahadcelinaa sidii wanaagsan inoola shaqeynaya annaguna waxaanu filaynaa dadaalkaygii inaanu ka soo baxnay kulli baahida dalkeena iyo wadgaransaan waxaan mar kaliya laga mooda qaban karo laakiin intii karaana in la dadaalo iskaashigaasina muuqdo injineer jiciir oo ka socda xafiiska GPLG iyo xildhibaan maxamed xuseen maydhano dhammaan maanta waxaanu halkan u joognaa wax la yidhaahdo kormeerka wadareed oo ah dowladda somaliland dowladda hoose iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba iyo hay-adaha GPLG-gu inay wada kormeeraan adeega aasaasiga ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan waxqabadka ay qabatay degmadu runtii waxaanu aragnaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kulayaasha deegaanka cusub ee gaar ahaan maanta aan Boorama joogno waxqabadka ay qabteen iminka lixda bilood ilaa toddoba bilood ee ay joogeen oo aad iyo aad iminka isbeddel weyn ku sameeyey hadday noqoto xaggii jidadka hadday noqoto xaggii waxbarashada iyo caafimaadka hadday noqoto horumarka degmada dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa kormeerka aanu samaynayna aad iyo aad buu noo dhiirigeliyey mashruucan oo waftigu u socdaa waan ugu mahadcelinaynaa waa mashruuc muddo badan soo shaqaynayay run ahaantii maanta halkan wax ay taagay waxa weeye lix jecla aan degmadayda ka qabo aniga oo tiimkan isla u shaqaynayaan arkay inaan tabaruc kula shaqeeyo anigoo ah xildhibaankii baarlamaanka golaha ku matelayay saashil adliga dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mashruuca maamulka degmadu uu shaqaynaya waxaanan ka codsanaynaa dadweynuhu inay cashuurta bixiyaan lanana shaqeeyo hantidooda naf iyo maalba u huraan wax loo qabanayaana waa iyaga wax lagu celinaya ugu dambeyn waxaa dhankuugu bogaadiyey horumarkii ka socday degmada Boorama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada mudane cabdirasaaq jaamac nuur arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose mudane cabdirashiid xirsi cali dowladda hoose waxaan imika markhaati ka nahay rooga wadada yaalla wuxuu ka dhashay siyaasadda maamul dadejinta waxa ay ku salaysnayd in la helo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga oo shaqo wada qabanaya oo wada shaqaynaya horumarkuna waa halku ka bilaabmo wada shaqayntu annagu wasaarad waxbarasho ahaan waxa aanu maanta halkan u joognaa kormeerkii sida xubnaha kale ee hay-adaha kale aanu wada shaqaynta leenahayba ay halkan kormeerka ugu joogaan laba iskuul marka laga yimaado tababaradii iyo capacity building-kii iyo waxyaabihii la sameeyey laba iskuul baa hadda maanta aanu kormeeray oo kormeerka noogu jiray waxaa laga yaaba caafimaadkana laba MCH baa ku jiray dee road authority-gii iyo wadooyinkiina waa la arkaa oo waaba mar indhihiina ku aragtaan ujeedada annaga waxa ahayd aniyo agaasimaha guud arrimaha waxbarashada iyo jiciir inaan soo aragno mashruuca maamul daadejinta intii uu ku lahaa oo ah xagga waxbarashada iyo caafimaadka
يودوين كو اسكت تايران ان دولده دخه ي دولده هوسه ي هيدها جيبلجيكا تايراي رنتي وان سومرن ساكه اسكولو لا هاجاجيي او دولده هوسه شقودي لو ريكتي marki loo soo dhaadhiciyay kharashkii ugu jiray wasaaradaha dhexe ee nationalka ee local local si dadka loogu dhaweeyo adeega waxaan soo aragnay iskuulo ay ku dhiseen MCG ay dhiseen ma soo aragnay MCG Sheikh Nuur oo kale oo qalabeeyeen oo ila shaqaalaha ay ugu galiyeen aad baan ugu hambalyeynaa dawladda hoose ee waan intaas oo laga sii dhawaado oo dadka la sii kordhiyo waxa kale anaga noo farxad ah in magaaladii oo durba ka muuqdaan bilic iyo wadooyin cusub ka muuqdaan taana ay tahay gabaa is qabsadeen maamulka dawladda hoose dad Soomaalidu wax ku maamada gacmaha wootir wax ku qabtaan hadii wax loo qaban waayo waxa ma socdaan Cabdirsaaq Umar Miyaad Awliyo telefishinka CBA Bora.